waxaan la qabaa raali gelinta mugga leh ee uu ka bixiyay wasiirka waxaana leenahay waa ku mahadsan tahay sida aad uga cudur daartay golaha maqaamkiisana aad u muujisay aad u mahadsan tahay inkastoo dee ra'iisul wasaarahaba laga rabay raali gelin iyo in loo yeero maadaama asagana meediyaha uu noor soo marsiiyey oo yiri xildhibaanadu waxba ma ogeen wasiirkana shaqo adag uu ku maqnaa wasiirka shaqo adag uu ku maqnaan karaa waa sax laakiin jadwal buu leeyahay xildhibaanada uu ugu yimaado shaqadiisana jadwal buu ku qabsadaa marka kuma habooneen inuu halkan noo soo marsiiyo kulley waxaan ka codsanayaa golaha iyo guddoonkaba in asagana maalin loo yeero ra'iisul wasaaraha uu ka cudur daarto arintaas maxaa yeelay haddii idaa kaana abul beyti biddubi baariban فبقية أهل البيت يرقصوا سيدا صلى عرفت تراه هذا انت عمدك اكل قدبو وحان ربع كالما شرعياتك وحقوق مواطن كأولية هاي وانا وحقاد ياد واناكسن بلس وزير وحاكوه الرئيس سيدا هذا حبسي قلقصوا عكي ay dacwada inta badan qofka kaalmo sharciyadku waxaa loo qabanayaa waa marka dacwo la horgeeyo ama maxkamad la horgeynayo ayuu kaalmo sharciyadkii iyo dacwadii u baahanayaa waxaase jirta oo dhibaato ka taagan tahay intaanba la keeninba ayay dadku dhiban yihiin oo ay behelinba maxkamadii isu soo taageedii iyo dacwadiiba intay ku bilaabanin ayay xabsiga ku rafaadsan yihiin marka taasna maxaa uga qorshaysan wasaaradda cadaaladda ugu horeyntaasaa weydiinayaa midda kale qodobka 12aad ee dhahaya xeerkan ama sharcigan ee dhahaya u gudbinta guddiyada xalinta khilaafaadka ee dhaqanka iyo diinta halka aysan ka jirin bixiyayaal kaalmo sharciyeed xoga meeshaas horta waxay rabtaa faahfaahin ay rabtaa sidoo kale waxaan soo jeedi lahaa meesha haddana islamarkii lasii faahfaahinayo waxaa la yidhi dhaqanka ama diinta kala saaristaas xoogaa ilama haboona oo dadkeenaan dhaqankooda waa diin islaam marka in si specific loo cadeeyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa u gudbinta ku dhaqanka diinta islaamka ama muxuu ahaa in la waafajiyo diinta islaamka marka cadaalad ama u gudbinta cadaaladda diinta islaamka something like that marka meeshaas oo kale xoogaa waxaa moodaa inaysan kala cadeyn waxaan rajaynaa wasiirku inuu bidhaamintooda mahadsantiin mudane wasiir soo dhowo